수고 수다길 라키 가버리 하이네 수고 수다길 라키 아유나 밭고들 수박길 지나 shirkan nabadaynta Soomaalida iyo canfarta oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda nabadda ee dalka Ethiopia ayaa ka qabsomay caasimadda Oromia waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda nabadda ee dalka Ethiopia labada madaxweyne ee deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha canfarta iyo sidoo kale ergooyin kala duwan oo ka kala socday labada deegaan madasha ayaa halku dhig looga dhigay isfahan darida wadahadal ayaa ku xalinayna si nabad waarta loo gaaro taasi oo dulucdeedu tahay in culadaha la soo gabagabeeyo maxamed muuse oo ka mid ah ergooyinkii ka socday deegaanka soomaalida ayaa warbaahinta la wadaagay go'aamadii ka soo baxay shirkani war afar qodob aan ku heshiinay baan nidhi waxaa ka mid ah afarta qodob ee lagu heshiinay berri laga bilaabo si degdeg in xadbadii loo joojiyo oo maareeyta meeshii wadahadal la sameeyay waxaa kaloo lagu heshiiyay dadka hubaysan inay dariiqa labada dhan uga kala durkaan oo iyagana ay bedelaan ciidamada federaalka iyo makalaakayo dadkii ka barakacay magaalooyinka cundhufiya cadeeyto si dhaqsa in maaragtay loo soo celiyo waxaa kaloo markaa haddana la sameeyay in cundhufo dariiqaasina uu xidhan yahay in muwaadin kastoo Itoobiyaani ha mare ee Soomaaliya idinkuna dariiqa fura aan furayna dadkii soo barakacay kasoo barakacay cundhufi iyo maaragtay cadeeyto si degdeg ah dadkii ha loogu celiyo innaka odayaala waxaan innaka halka gaarayna meeshan waa digi arkayo waxaa laga doorto leydi shan oday oo aan farta iyo shan oday Soomaaliya hal la soo xulo kuwaasoo la shaqeeya qaab dhismeedyada heer deegaan iyo heer federaal ee nabadda ka shaqeynaya oo meelaha dhibaatooyinka ay ka jiraan maraya isla markaana loo armay loo amray inay maareeyaan hay'adaha nabadgelyada iyo mawaaqirada heerarka kala duwan ee labada deegaanba inay la shaqeeyaan adu jawi fiican oo maaragtay maanta qolo waliba wixii alooshayda ku jirtay alis aloo xadhay oo loo baahran lis ala xadhay laakiin markii dambe ku soo ururay wax fiican oo maaragtay deeshilay hay hana la qabtay waa bil fiican baan aaminsanahay bari laga bilaabana hawsha la bilaabay waxaan ahay Mustafa Deeq wararka laanta afka Soomaaliga CBA